deegaanka Bilihowd oo hoosta ka degmada Ballanballe waxaa ka dhacay kulan dib u heshiisiin beel walaal ah, sidoo kalena lagu kala magayay xaal qaadanayay fal dil ah oo dhowaan ka dhacay halkaasi. Madasha waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaasha degmooyinka Gurucol iyo Xiraale Faarax Cabdi Macalin iyo Bashiir Daahir Yuusuf, taliyaha qaybta labaad ee booliiska Galgaduud Gaashaanle Cabdicasiis Ibraahim Waranle, taliyaha nabad sugidda caasimada Dhuusamareeb Najiib Xirsi Dhoore, taliyaha booliiska Dhuusamareeb Muumin Ciise Maxamuud, taliyaha saldhigga booliiska Xiraale Dhamme Axmed Cabdikariin, taliyaha booliiska degmada Gurucol Cismaan Cali Hudey, odayaasha dhaqanka labada beelood saraakiil ciidan culimo udiin dhallinyaro beeshii dilka geysatay waxa ay gogosha nabadeynta ku bixiyeen lacag xaal ah Rafiso Duug iyo Karfin Qori iyo sidoo kale Gabar Godobreeba. Waxaan kuu guuriyey oo kugu nikaaxiyey Xamdi Cabdulqaadir oo aabaheed Cabdulqaadir iyagoo kasha nikaaxeeda inaan kuu guuriyo meherkeeda inuu yahay 4 iyo 40 neef oo ariya. Waa aqbalay guurkeeda iyo meherkeeda, guurkeeda iyo nikaaxeeda meherkeedaasaan ku aqbalay. Markii uu shirka uu soo idlaaday waxyaabaha lagu heshiiyey warbaahinta waxaa la wadaagay odayaasha dhaqanka beesha ee gogoshaan isugu yimid. Gogoshaas heshiis maaragta qaali oo aad iyo aad maaragta u xaal dheer oo ay ka qayb qaateen labada maamul oo ka soo kala jeeda Xaraale iyo Gurceel, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, dhammaan bulshada deegaanka deggan oo ay ka qayb qaateen ayaa gogoshaas u ahayd. Waa lagu walaaloobay, waa lagu heshiiyey, waxaa lagu kala qaatay galabta halkan oo daawadaas lagu bixiyey $10,000 oo daawo ah iyo gabar isla goobtii lagu nikaaxiyey iyo Qori iyo Rafiso iyo Duug iyo Karfin, shantaas qayboodan gogosha ma galabta lagu bixiyey. Waxaa bixiyey qoladii ay wax ka dhaceen oo Bilihowd deganeed walaalihii kale oo ay wada dhasheen oo dhacdada ku dhacday ku wareejiyeen. Waxaan halkan ka sheegahayaa arrin dhacday oo ka dhacday meeshaan Bilihowd iyo Xaraale dhexdooda, in maanta laga heshiiyey oo muddo badan xoogaa arrin ka jirjidhay, maanta in laga heshiiyey in labadan beelood oo walaalaha dariska ah ka heshiiyeen in ay ku kala qaateen 5 qaybood oo ninkii iga horreeyay uu sheegay, oo Rafisadii iyo Duugtii iyo Kafantii iyo 50 halaad oo xaal ah iyo gabar intaa in lagu kala qaatay, in walaalihii ku heshiiyeen inay gacmaha isqabsadeen. Xoogaa 5 waxaan ka tagay Qorigii, 5 qaybood baa lagu kala qaatay. Walaalihii marxuumkii dhintay ka dhintay waa ku qanceen, samir iyo iimaanna Allaha siiyo. Taliyaha qaybta labaad ee booliiska Galgaduud Gaashaanle Cabdicasiis Ibraahim Waranle ayaa sheegay in isku tanaasulka ay sameeyeen beelahan awgeed saldhig booliis looga hirgelinayo deegaankan si nabadeynta loo xoojiyo. Hadda intii 15 sano ama ka shaqeynahay anigu booliskan ma soo joogin Duug iyo Karfin iyo Qori iyo Kabar iyo xaal 50 halaad gaara, intaas ma aanan soo joogin. Maanta Bilihowd midda u bilaabay waxaan leenahay qolo walba oo dhib ka dhaco oo walaalaah waa inay sidaas ay ku daydaan oo ay daawada noocaas oo kale u dhex maraan. Ugu baaqaynaa dadina waxaan kaloo ugu daraynaa haddaan nahay maamul ahaan, waxaan samaynaynaa rug laga sameeyo Bilihowd oo booliis oo loogu talagalo inay dhibka maanta joogta ay ka hortagto. Intaasaan samaynaynaa dhowaan haddii Alla yiraahdo, waanaa dhibtanba ka dhicin oo ciidankaasi Bilihowd iyo Gurceel iyo Xiraale iyo la jiida Soonahaan ilaa Ballanbal, intaas aan u samaynaynaa. Waxaan laga samaynayaa saldhigga looga dhigaya oo rugta loo samaynayaa Bilihowd. Waxaan ugu samaynaynaa sharafta maanta ay odayaashooda iyo kuurtidooda u soo jiideen oo wanaagga oo inay nabad jecel yihiin, laakiin dhibka ku dhex jira inaan ka qabanno maamul ahaan oo dowlad ahaan baanu maamulka rugta ugu samaynaynaa. Gudoomiyaasha degmooyinka Gurceel iyo Xiraale Anas Cabdi Macalin iyo Bashiir Daahir Yuusuf ayaa sheegay in qabaa'iladan si dhab ah ay u heshiiyeen, ayna ku faraxsan yihiin heshiiskooda, baaqna u dirayaan qabaa'ilada kale ee dirirta u dhexayso. Waxaan rabaa intaa kadib mahadcelin kadib adeeryaal iyo ehel iyo dhammaantiin, waa ceeb maalin walba inaan u joogno goobjoogna u ahaano inaan ku mashquulsannahay xalka gacanku dhiigle wax uu dhibay qof dambiile ah. Xalkiisu waa in gacanta lagu dhigo, xaqana laga oofiyo. Waxaad ogtihiin dalkan cadow badanaa jooga, dad walaalaha ku dhiban maalin walba khawaarijtu ay guryahoodii iyo xeelashoodii ay gubayso. Marka waa ceeb runtii inaan maantay annaga ama maalin walba aan ku qanacsannahay in dad mooryaanu waxay rabaan ay sameeyaan.
waxaanu dadka deegaankan inaan ku bogaadino iyo labada beelood hadda galabta halkan joogtaba meeshan waa meeshii xilligii shabaab lala diriraayay laga midaysnaay oo hadafka lahaay oo isku meesha loo jeeday ayadoo la isla socdo isku hadaf leeyahay qoryaha la isku dilaayo aan la aadno meesha cadowgu jiro aan ka dhaafno inaan annaga isdilno inaan dhib meeshan laga sameeyo aan ka waatowno heshiiska halkan galabtay ka dhacay wuxuu muujinaa walaalnimada derisnimada iyo wanaagga isku qabtaan marka maanta kadib ka dugtoonaada inaysan soo laabanin mid noocaan oo kale taa heshiiska waa la sheegay odayaashii baa sheegay qodobada lagu heshiiyey annagu goobjoog baan ka ahayn saraakiisha iyo odayaasha iyo annaga oo ka qaybqayba ku lahayn heshiiskanu inuu ilaahay siduu noo waafajiyey u dhaco dhammaan wax qodo kasta oo ku leh lug ku leh arrinkaas waa uga mahad celinaynaa waa ilaahayna ajar iyo jase khayr leh ugu bedelaan leenahay shirkadda hormuud telekom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha